gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland ahna musharaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Cirro ayaa faahfaahin ka bixiyay safarro uu dhowaan ku soo maray qaar ka mid ah dalalka caalamka isagoo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Wariyeena Cali Mahdi ayaa faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray. Maanta magaalada Hargeysa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland si mugweyn loogu soo dhaweeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna musharaxa jagada madaxtinimo xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo wafdi ballaadhan oo hoggaaminaya oo ay ka mid ahaayeen hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, gudoomiyaha ku meel gaadhka xisbiga wadani Cabdiqaadir Jirde iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan guddida fulinta iyo hoggaanka xisbiga wadani. Gegida duyuuraduhu ka hadaan ee Cigaal International Report ayaa waxaa ku soo dhaweeyay boqolaal ka tirsan bulshada reer Hargeysa oo ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Soo dhaweyn diiran kadib waxa ay wafdiga gudoomiyaha iyo hoggaamiyaha xisbiga wadan ee socod luga ku soo dhex mareen madaarka Hargeysa iyagoo qof qof u salaamay intii badnay dadkii sida muga weyn leh u soo dhaweynayay. Soo dhaweyntii kadib wafdiga gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa waxa uu ugu mahadnaqay bulshadii sida ballaaran isaga iyo wafdigiisa u soo hoggaamisay. Waa kuwan hadalladii mahadnaq ahaa ee gudoomiye Cirro uu ka jeediyay madaarka Hargeysa. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo noqonno dalka yagii hooyo annagoo nabad qabna. Waxaanu ku tagnay dibadda safar xamo. Waxaanu mahadnaqaynaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee sida weyn loo soo dhaweeyey. Waxaalana walaalayaal waa mahadsan tihiin ilaa maanta milicdaa joogteen. Intaasi kadib Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro oo warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay socdaalkii ay ku marayeen badi wadamada Yurub. Waa kan isagoo ka hadlaya safarkii ay halkaasi ku tageen iyo waxyaabihii uga soo qabsoomay. Waxaynu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha muddo dheer naga maqlaa Yurub ku maqlaa shaqo badan soo qabtay sallaca leh gudoomiye waxaad ku soo dhowaataa Hargeysa wada diyaara Soomaaliland oo wada diyaara dabaysho wada diyaara roobko wada diyaara hablaho wada diyaara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan halka jecelay inaan mar labaad uga mahadnaqo shacabiga reer Soomaaliland ee ay wadato dabaysha isbeddelku ee sida wanaagsan u soo dhaweeyey aniga iyo wafdigii la socdayba. Waxaanu ku maqnayn safar shaqo oo aanu ku matalaynay idinka shacbiga ahaan. Waxaanu martiqaad ka helay markii hore dalka Ingiriiska maxaad caan oo la yaqaan oo la yidhaah Chatham House, halkaasoo siyaasadda lagu garfeeyo. Safarkaasoo u soo hooyay guud ahaan Soomaaliland magac wanaagsan waxaa noo suurta gashay inaanu soo marro safarkayaga wadamo badan oo ka mid aha wadanka Ingiriiska, xarunta EU ee Belgium Brussels, dalka Jarmalka, dalka Austria, dalka Sweden, dalka Norway iyo dalka Finland. Arrinta ugu muhiimsan aanu dalalka u marayna waxay ahayd arrinta dhibta badan ee xanuunka badan ee Soomaaliland ka jirta, ee abaarta ah, ee macaluusha ah, ee xanuunka ah, gurmadkeeda maanta iyo hadhowba si dadka wax loogu qaban lahaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cirro, gudoomiyaha xisbiga wadan iyo golaha wakiilada Soomaaliland, waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee wadan uu ka mid ahaa xogayihii garabka dhallinyarada xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhame. Waa kan gudoomiye Cirro oo mar kale ka hadlaya xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee muddo 2 toddobaad ku dhow ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Waxaa runtii aad iyo aad uga xumaahay oon uga tiiraanyaysanahay in madax ka tirsan xisbiga wadani oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa xisbiga
oo ku jiro gudoomiyihii garabka dhalinyarada iyo xaqiiqii sportiga la xiray iyadoo wax dambi ah loo haynin sifo sharci ah loo haynin arintaas waxa way aqtay sharci jabin waxa way aqtay burcadnimo waa ka xumahay xaaladda ay ku sugan yihiin ay ka soo meen raashinka waa ugu baaqaya xukuumadda in laga noqdo arintaas sharci darrada oo sharciga loo soo noqdo oo loo soo daayo xorriyadoodii loo soo daayo kama raali noqon karno mana aqbali karno in maalin walba saraakiil ka socon xisbiga la xidho arrintaasi adag baan uga soo horjeednaa mana aqbali doonno insha allahu tacaala wacli mahdi jibriil telefishinka caalamiga ah ee kalsan magaalada hargeysa